halkani waa raadiyo telefishinka CS ee xaruntiisa dhexe Muqdisho magaceedu waa Maxmuud Aad qodobada warka fiidnimaad ku daawan doonta waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo Muqdisho tababar ugu soo xiray cutub ciidan maxkamadda ciidamada qalbiga sadex kiis dhageystay maanta galmudug oo laga daahfuray xafiiska dakhliga caasimadda maamulkaasi shaqaale wasaaradeed oo maanta ka qayb galay oo la isxilqaan ah iyo booliska dhuusa mareeb oo gacanta ku soo dhigay in dhaawac ka geystay magaaladaasi kuwaasan waxay ahaayeen qodobadii ugu doodroonaa warka raadiyo telefishinka CS xaruntiisa dhexe Muqdisho taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo Muqdisho maanta tababar ugu soo xiray cutub ciidan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Maad Cabdiraxmaan Aadan ayaa tababar u soo xiray dufcadii koowaad ee ciidanka asluubta halka dufcada labaadna uu tababar u furay taliyaha ayaa sheegay in ciidamadan ay ka mid yihiin kuwa ilaalada ka ah xabsiga dhexe ee xamar isagoona sheegay inay ka shaqeyn doonaan xabsiga oo 106-danka ka kooban oo dhiigga cusub ah oo ayagana hadda sibinaarka loo furay kuwii hore waxay qaateen 4 cishe ahayd ayaguna 4-tankii qaadan doonaan haddii ilaahay yidhaah dhammaantoodna waxay ka tirsan yihiin xabsiga dhexe xamar ayay ka tirsan yihiin dhammaantoodna waxaan u keenay dugsiga ay tababarka ku qaadan lahaayeen ayaan waxaa noga dhisnay xabsiga dhexe waxay ka shaqayn doonaanna waxay noqon doontaa xabsiga dhexe haddii alla yidhaah inta waxaan ka ballan qaadaynaa oon ummadda Soomaaliyeed shacabkeeda meel kastoo ay ku nooshahay dibad iyo gudaba aan u faraynaa ballanqaadkaas tii maalin dhaweyd xabsiga ka dhacday inaysan mar labaad ka dhici doonin tababarkan ciidamadan loo soo xiray ayaa socday muddo 5-4 cisho ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta kiis dhageystay cumar guux ayaa eegaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabeysay dhageysiga dacwad loo haysto Farxaan Maxamuud xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida General Cabdullaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda weydiistay in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab u qalanta waxaa noo cad in eedeysanuhu uu yahay nin khatar ah oo ummadda khatar ku ah oo isticmaali kara wajiyo badan waa ninka awooday isagoo shabaab ah shabaabku ay u doorteen inuu ciidanka dawladda dhexgalo isoo dhiibo ka dhigo oo iska dhigo oo ka dhex shaqeeyo kadibna ciidankii dawladda uu hoggaamiyo oo uu ku hoggaamiyo meel khatar u taalla oo shirqool ah waa nin khatar ku ah bulshada waa ninka awooda inuu laba waji isticmaalo wuxuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed sidaa darteed maxkamadda sharafta waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedeynay lagu xukumo wabillahi tawfiq abukaataha u doodayay eedeysanaha Ismaaciil Xalane ayaa maxkamadda weydiistay in ay baabi'iso eedeymaha xeerarinta ay soo jeedisay Farxaan inaan lagu eedeynin qodobka ah inaan lagu xukumin qodobka ah 221 ee ku soo eedeeyeen xafiiska xeerilaalinta maadaama uu yahay is soo dhiibay maxkamaddu waxaan ku codsanayaa Farxaan inay u fiiriso qodobka maxay 222 oo ah dambi ku waayid marag muujinta meesha la keenay iyo marqaatiga meesha la keenay maadaama ay is waafaqayeen mudane gudoomiye garsoorayaal waxaan codsanayaa in Farxaan la siiyo xurriyadiisii sabab loo cuskanayo qodobka 222 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya kaasoo aad dambi ku waayay maxkamaddu waa mahadsantahay ugu dambeyn waxaa maxkamadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto dhageysiga garmaqalka lidka ku ah eedeysane Farxaan Maxamuud Xasan intaas ayuu ku egyahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saareyso wabillahi tawfiq Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho galmudug oo laga daafuray xafiis dakhliga caasimadda maamulkaasi galmudug Suley Qasiman Cabdi ayaa si aan baqadeysa wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka galmudug ayaa magaalada dhuusa mareeb ka daafuray xafiiska dakhliga caasimadda Farxaan Cali Maxamuud ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay la dagaalanka musuqmaasuqa waxa uuna sheegay in ay ku maamuli doonaan si waafaqsan shuruudaha maaliyadda xafiiskani kuwa lamid ah ayaanu ka soo furnay rumahaantii magaalada Gurceel magaalada Caabudwaaq magaalada Cadaado Dhabad iyo Balanbale
sidoo kale waxa xafiis sidoo kale naga furan yahay galkacyo een nadoonna inaan xafiisada furnay laakiin waxaan u soo xulay shaqaale aynu maarta kartidooda iyo aqoontooda iyo insha Allahu ta'ala waxqabadkooda ay muujin doonaan een aynu maarta ay ku bays gareen xulitaankooda ee waxaan aad iyo aad la dagaalami doonaa amniga wasaaraduna ay tahay een in ay reeso ama boqolkiiba boqol maarta dhinto een dhinaca la dagaalanka musuqmaasuq si cad oo waadax ayaan ku maamuli doonaa isla markaana la jaanqaadi karta nidaamka caalamiga ah ee lagu maamulo maaliyadda ayaan maaliyadda ku maamuli doonaa waxaan aad iyo aad u kubcin doonaa arurinta waxaan aad iyo aad u yareyn doonaa kharashka waxaan sidoo kale aad iyo aad u badbaadin doonaa service delivery-ga waxa la yiraahdo developmental market projects-ka mashaariicda horumarinta iyo in maarta adeegii bulshada la kordhiyo hadii la helaan xafiiskani ayaa ah kii labaad ee laga daafuro galmudug waana kii koowaad ee laga furay magaalada Gurceel ee galmudug Suleyqa Siman Cabdi Raadiye haya telefishinka City Muqdisho shaqaale wasaaradeed ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaanka Cabdi Casiis Heekel ayaa sii dheereynaya shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee dowladda hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan agaasimaha wasaaradda gaadiidka ee dowladda hawada Cali Gacal Gaabo ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ay diyaar u yihiin ka qayb galka dib u dhiska dalka runtii maanta wasaaradda gaadiidka ee dowladda hawada shaqaalaheeda oo dhameystiran waxay ka qayb galayaan wareega 15aad ee barnaamijka isxilqaan oo aan filayo inuu shalay bilowday marka waxa farxad iyo sharaf banoo ah inaan si mugle uga soo qayb galna barnaamijkan isxilqaan Maryam Aadan Aamin oo ah agaasimaha ololaha isxilqaan ayaa ka sheekaysay marxaladii uu soo maray ololahaani waxaan soo gunaanadnay hawshi maanta ee wajigii labaad wareeg 15aad ee isxilqaan waxaan joognaa maktabadii qaranka oo nu diyaarinayna sidii albaabada iyo daaqada loo gali lahay baa u jeedeen waxa baabuur lagu raraayay qashinkii haraadiga ahaa ee ka haray dhismiyaashii hore la dhisaayay Cabdi Casiis Heekel Raadiye haye Television City magaalada Muqdisho booliska dhuusmareeb ayaa gacanta ku soo dhigay nin dhaawac ka geystay maamulkaasi Cabdi Casiis Heekel ayaa si aan baqadiya mar labaad dhamaan Nuur Cilmi Maxamed taliyaha booliska magaalada dhuusmareeb ayaa faahfaahin nin la sheegay inuu mid ku dhaawacay ruux shacab oo ku sugan magaalada dhuusmareeb wuxuu sheegay taliyaha in labada qof ee shaqadoodu ka dhacday ay ahaayeen dad shaqo wadaaga shakhsiga la dhaawacay sheegay inay xaaladda caafimaad tahay mid wanaagsan wuxuuna shaaciyay inay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhigli dhibta geystay hal saac habeenimo ka dhacay laba dhalinyaro shaqo wadaag ahaay ka dhaxaysa shaqo ay dhaxmartay muran ka yimid dhinaca shaqada lacag la isku yeeshay awgeed isu geystay toorreeyeen iyo gacanka hadal aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan gacanta ku hayno caawe ninkii geystay dibkaas oo noo wanaagsan yahay ninka la yiraahdo Maxamed Saciid Haashi oo ah ninka ay soo gaartay dhibaatadu oo ay ku taalo ilaa iyo lix toorey iyo xagatiimo kale oo yaryar runtii sidii markii hore aan u malaynayna aan dib ka noqonin hadda markan soo aragnay sidii hore markii la soo qaaday dhaawaciisa ka bedelan aadan ugu faraxsanahay in marka aan gacanta ku hayno eedaysanihii oo dhibkaas geystay runtii una qasday oo sheegay asagu qirtay inuu u qasday dhibkaas inuu geysto Cabdi Casiis Cabdiraxmaan Xasan Cabdi Casiis Heekel Raadiye haye Television magaalada Muqdisho warka waxay nila socodsiiri anigoo daacada halka farsamada kaamiradan ka qaabeynaya Cumar Yuusuf warkaankiisa xiga sida iyo isma dhaafna